dabaqa ugu dheer adduunka ma lahan wax boosaneer ah runya mise waabeen warun burj khalifa ahna dhismaha ugu dheer adduunka marka la gaaray xilliga furitaankiisa sanadkii 2010kii injineeradu waxay awoodi waayeen inay dabaq u sameeyaan sistamka qashinka dabaqyada ugu gudbiya bulacadaha magaalada qarashka oo badnaa ogey taas beddelkeeda waxa ay keenay qorshe ah in qashinka dabaq laga buuxiyo haamun waaweyn si maalinle ahna qashinkaas loogu qaado gawaarida xamuulka webiga juba waxa uu leeyahay magac kale rumiya miswaabeen warun webiga juba oo kamid ah labada webi ee Soomaaliya dhex qulqula waxa markii hore la oran jiray webiga ganaani waxa jirta ciyaar socotay ku dhawaad 3 saac iyo bar rumiya miswaabeen warun sanadkii 1946 ciyaar dhex martay laba kooxood oo ka dhisan dalka Ingiriiska oo la kala dhaho Doncaster Rovers iyo Stockport County ayaa 90 daqiiqo ku soo dhamaatay 2-2 extra time kana sidoo kale wax goolal ah laysaga dhalinay waxaan xilligaas jiray sharci ah in ciyaarta la sii wado ilaa uu midkood gool ka dhaliyo sidaasna uu ku badiyo 3 saacadood iyo 22 daqiiqo markii ay maraysay waxa la joojiyay ciyaartii mugdi awis waxa jiray saxaabi 60 sano gaal ahay 60 sano muslim ahay rumiya miswaabeen warun sahabi kan waxa la yiraahdaa Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu sidoo kale waxa uu ahaa gabyaha suubanaheena naxariis nabadgelyadiisa ahaatee waxa uu ka mid ahay ansaarti deganeed magaalada Madinatul Munawwara waxa uu islaamay markii nabigeena uu hijrooday isla magaaladaas